ayaan uga dan leenahay ee tartanka waxaan maal galiyay kharashka ku baxaya ee garsoorka kharashkiisa ee qalabka ku baxaya iyo dhamaan ee dawladda hoose degmada Gabiley ayaa maal galisay oo horena tartamada horena ugu maal galisay runtii qalabka iyo dirisada waan u mahadnaqana cid noo keentay ee Mo Farax oo shaqsi reer Gabiley oo riday ki caanki Mo Farax ayaa ugu deeqay marka sportsiga gobolka Gabiley oo wakiil ka ahaa gudoomiyaha olombikadu ee duqa degmadu nala soo xiriirsiiyey isku duwuhu annagu wasaarad ahaan waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa dhallinyarada heerka saddexaada ee tirada intaa leeg waxa weeyaan tartankan uu maanta u furmayo waxaan ku dardaarannaa inaad nabadgelyo iyo akhlaaqad iyo xirfad wanaagsan toban kooxood oo dhisan oo heerka saddexaad aynu aqoonsanaana inuu marka inooga soo baxo garoonka waxa weeyaan halkan waxay nooga socdaa galbeed kaabkii waxaynu ku ciyaari doonaa sidaynu marka horeba ku shaacinay garoonkeenii weynaa waxaan rajaynaynaa inaad nabadgelyada iyo ixtiraamka iyo ismaqalka iyo kala dambeynta iyo anshaxa kubadda lagu yaqaano inaad soo bandhigi doontaan annagoo lugaan sharaf ay nootay qalabkaas inuu keeno Mo Farax ugu soo hagaajiyay aniga sidii daacadda aan u bixinay aan u keenay waxaan doonaynaa insha Allahu ta'ala inaan inta uu ka sii badiyo oo garoonka qalabkiisa hadday noqoto oo hadday noqoto maanta waad arkaysaan oo garmaaniyo iyo weeyaan in laga sii badiyo oo qalabka insha Allahu tacaala hadday kabihii noqoto hadday dirayskii noqoto hadday kubadihii noqoto hadday facilitiga lagu ciyaaro o dhan sidii u keeni lahaa insha Allahu tacaala taana de maanta waa jawaab uu cad inaan qalabkan soo gaadhan gobolka oo 26 kooxood insha Allahu tacaala wixii intaa ka dambeeyana Mo Faraxna intaa waxaan leenahay aad baad u mahadsantahay alaabtaad soo gaadhsatay gobolka maanta madal qurux badan baan joognaa waxaa soo dhalinyaro ka soo qayb galeen waxaan aad uga mahadcelinaynaa cidii inoo soo dirtay qaybaha dhammayska tiran leh insha Allah waxaan rajaynaa intan iga ka badan bay inoo soo diri doonaan waxaan kaloo mahadcelinaynaa maayarka ka qaabilay waxaa soo kooxood dhammaystiran aad baan ugu mahadcelinaynaa isaga insha Allah waxaan kooxaha ka rajaynaa tartankaas ma tartankii koowaad loo dhigo sida insha Allah inuu noqon doono tartankaas tartan qurux badan wixii taa ka dambeeya iyagana loo dhigi doono iyagana waxaa laga doonaa insha Allah inay nabadgelyada iyo amaankii noo sugaan si qurux badan insha Allah tartankaasi nagu dhamaado waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa runtii orodyahanka ee Mo Farax oo runtii wax weeye dhalinyartiisa garab istaagay gudoomiyaha amba maayarka oo runtii amba dowladda hoose ahaan runtii markaa waxa weeye isaguna fududeynta badan lahaa isku xidhka lahaa hawshaasna markaa waxa weeye ay ka goonayd in marka waxa weeye dhalinyarta la dhiirigeliyo oo markasta la garab istaago runtii dawladda hoose iyo dhammaan dawladdiinuba markaa waxa weeye way garab istaagan tahay way idin dhiirigelinaysaa oo gaaban halkeed gaabo waqtiga yar waxaan u mahadnaqayaa qalabka uu bixiyey ciyaartoygeeni weynaa ee Mo Farax waxaa kaloon u mahadnaqayaa kulankan ay qabatay dawladda hoose aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dawladda hoose oo mar walba la garab joogta dhalinyarada gobolka hiiliyahooba mar walba baahidooda ka turjunta ayaan aad ugu mahadnaqayaa waxaan ku gabagabaynayaa ciyaar faro wanaagsan waad fara badan tihiin alxamdulilah rabbil caalamiin waxaan u mahadcelinaynaa walaalkan Mo Farax ma lam yashkuru naas lam yashkuru llah qofka aan bini aadamka u mahadcelin ilaah inuu mahadceliyo waynu u mahadcelinaynaa awalan waxaan leenahay arrintaa waad ku mahadsan tahay sidoo kale waxaanu kaa rajaynaynaa hawl inta aad iyo aad uga baran runtii oo ay ka mid tahay runtii garoonka Mo Farax ee lagugu magac daray inaad waxa weeyaan dhismihiisa iyo casriyeyntiisa iyo arrimihiisa kale u baahan yahay rool weyn
runtii ka qaadatay iyo arrimaha kale ee bulshadana waana talaabo bilow fiican baan leeyahay waxaan u mahadcelinayaa maayarka runtii oo dadaal joogto ah oo aan kala go' lahayn la garab taagan dhalinyarada investment gelinaya dhiiri gelinaya garab taagan galbeed kaab baanu maalin hore furnay 2 toddobaad ka hor meelaha maantana waxaynu furaynaa tartankii lagu kala saarayay kooxaha heerka 3aad runtii waa tallaabo aad iyo aad horumar u leh in meel la isugu keeno 26 kooxood oo gobolka gabileya laba munaasibadood oo qiimo badan baynu halkan maanta isugu nimi munaasibadda koowaad waxa weeye in 26 kooxood ee maanta halkan wareegu uga furmayo loo qaybiyo agabka 26 direys ah ee uu hadiyad ahaanta u siday Seermo Faarax berigii dhaweeyd oo safarkii noogu yimiday in laydin soo gaadhsiiyo laydin qaybiyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaynaa wakiil Mustafa agaasimaha Olimpikada iyo Maxamuud iyo agabka lagu soo hagaajiyay iyo maamulka ciyaaraha gobolka agaasimaha isduwaha iyo gudoomiyaha xiriirka sida sharafta la idin soo gaarsiiyeen Seermo Faarax runtii waa ku mahadsan yahay waana inuu ka gudoomanaa hadiyadda uu idin keenay inuu isiraahdo gobolkiiba tagaysaa dalkiiba tagaysaa hadiyad sii qaad runtii waa wax qiimo badan waanan uga mahadcelinaynaa sidaa la sheegayna wax badan baynu ka rajaynaynaa Seermo Faarax insha Allah guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gobolkaba inuu ka qaban doono mustaqbalka hadii la haydhaahdo intii hore ee oradadu ku jiray waa tartamayay hadda waa ka fadhiistay wax badan baynu ka rajaynaynaa hadday xidhiidh tahay iyo hadday waayo aragnimo tahay iyo hadday tahay inuu fursado fara badan inooga faa'iideeyaba waxa kale oo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oo nuuga mahadcelinaynaa isduwaha iyo gudoomiyaha xiriirka iyo guddida la shaqeynaysa in la soo abaabulo in la idin qabto tartankan la idinku kala saarayo ee lagu soo saarayo 10 kooxood ee gobolka loo aqoonsan lahaa darajada siida aad iyo aad baan runtii ugu mahadsan yihiin 22 kooxood oo magaalada Gabiil ay ka dhisan iyo 4 kooxood oo ka yimaanaya degmooyinka gobolka waa uga mahadcelinaynaa idina waa idin soo dhaweynaynaa annagu ka maamul ahaan haddaan nahay maamulkii gobolka iyo maamulkii degmadaba annagoo ku shaqeynayna siyaasadda madaxweynaha qaranka ee aad dhiirigelinta dhalinyarta iyo garab istaag iyo horumarinta ciyaaraha ee xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xisbigeeda kulmiyaba ay ku hawlan tahay waxaanu garanay in wareega dowladda hoose iyo dowladdu ay maal geliyeen oo lacagtii yarada la idinka qaaday markii fariintan soo gaadhayna aanu raahno u celiya dhalinyarta wareegana dowladda u qabanaysa maadaama garoonkiini iyo dhalinyartiiniba idin shaqeynaya gudoomiyaha Olambiga iyo agaasimo waaxid dhalinyarada ciyaaraha aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyaguna muhiimadda ay halkan isugu nimid waxa weeyaan dhalintan quruxda badan ee horteena taagan sidii dhiirigelin loogu samayn lahaa oo ah waxqabadka ay dowladdu qabanayso ama lala garab taagan yahay iyaguna ay doonayaan inay ku soo baxaan tartanka grade 3aad ee grade C oo ay ku soo 10ka soo baxana loo qaban doono tartan iyaguna ay ku sii kala haraan muhiimadu waxay tahay ama farxaddu 26 kooxood oo halka isugu yimid oo doonaya maanta inay ku kala baxaan tartankan ay ku soo kala harayaan yacni waa wax ilaahay loogu mahadceliyo waxaasoo dhalinyaro ah oo u bixi soo korayay ee gobolka Gabiley iyo shacabiga reer Soomaalilandba wuxuu qabanayay idinku baa ah haddaan aydaan idinku dayicin aydaan idinku sagadaamayn inaad noqonaysaan madaxdii qarankan qaran hadday noqoto cagtooda ay wax ku kala goostaan hadday noqoto akhlaaqdooda hadday noqoto dhiirigelin iyo bulshada oo ay isdhexgeliyeen dhalinyartii aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa waxaan aad iyo aad isagana ugu mahadcelinayaa duqa degmada maayarka Gabiley oo ah aan la dafiri karin waxa uu qabto dhalinyarada iyo siduu u garab taagan yahay dhalinyarada reer Gabiley